Iyadoo maanta guud ahaanba deegaanada Soomaaliland si rasmi ah uga furmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada 4aad ee dugsiga sare iyo fasalada 8aad ee dugsiga hoose dhexe, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd magaalooyinka saaka looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Soomaaliland. Waxaana gobolka Awdal si rasmi ah u daahfuray guddoonka waxbarashada gobolka Awdal oo ay weeliso guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal. waxaan u taaganahay maanta imtixaankii sanad dugsiyeedka 2022-2023 sanad dugsiyada sare oo fasalkii 4aad iyo dugsiyada dhexe oo fasalkii 8aad. Guud ahaan gobolka Awdal markaan idhaaho ardayda ka qayb galaysa tartamayaasha sanadkan tiradoodu waa ku dhawaad 4,000 oo arday. Dugsiga dhexe oo 2,425 iyo dugsiga sare oo ah 1,616 arday. Intaas baa gobolka iyo degmooyinkiisa ka tartamaya. Biidnillaa guul baan u rajaynayaa. Imtixaanka waxaa ka hawlgalaya shaqaale tiro badan. Xafiiska imtixaanaadku sanadkan wuxuu wanaajiyay weliba gaadiidkii. Ardayga jooga dugsiga ee 7 arday oo dhexe ah waxa loo sameeyay hal gaadhi oo u adeega. Haddaanu cakirnaan jirnay oo ma taqaanaa gaadiidka isjiidanaya aanu odhan jirnay, sanadkan aad baa u fiican tahay maasha Allah. Arday ka habsaamaya ma jiro. Saacad markay 6:00 barkii ahayd imtixaan walba wuxuu yaalay goobtiisii oo supervisor-kiisii dul joogay, adeegayaalkiisiina u joogeen. Waa jawi aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolay waxaan odhan lahaa uun waalidiinta oo aan mid fariina siinayo iyo ardayda oo aan mid fariina siinayo. Ardayda waxaan ku leeyahay waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii dalka, waa wixaynu sugaynay. Waxaan leeyahay istaajiya wixii ataqaanee weeyaan waxaan warqadda ku qoranay, waa wixii laydiin soo dhigay. Imtixaanka waxaa laga sameeyay manhajka la idiin dhigay, waliba la idiin dhamaystiray ee aanu jeegaraynay. Waxaanu markhaati ka nahay in ardaydaasi manhajkoogii la dhamaystiray oo sidii loo baahnaa manhajka ay u fulay. Marka fariinta ardayga aan u reebayaa waxa weeye, adiga oo degan oo bisinka qabsaday oo ducadii waalidkaaga sita oo inta aad la joogta ducadoodii sita oo aan cidna dhibaynin, bismillaah dhowr qadada kala rog 10 daqiiqo sida isha u yar mari, waxaad farxaysaa adigoo arkaya wixii lagu dhigo ka wada shaqayn karaya. Ardayga taasaan leeyahay, waanan idin hambalyeynaya ardayda Awdal. Waalidiinta waxaan leenahay, ardaydu imtixaan bay gelayaan, imtixaankuna maaha ciqaab, waxa weeyaan wixii soo barteen oo kaliya la eegaya ardaygana lagu qiimeynaya. Taas waxaan waalidiinta u sheeganaa in wixii qishka saameyn ku leh ay joojiyaan, ayna telefoonada ka reebaan ardayda, guryahana lagu hayo si aanay caqabad ugu noqon. Saaka waa subax khayraad. Waxaan ku suganahay dugsiga sare ee Shacal Joore ee magaalada Boorama. Waa maalin aan u taaganahay mustaqbalka ardaydeennii fasalada 8aad iyo fasalada 4aad ee dugsiga sare. Guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan ardayda saaka imtixaamaadka u fariisatay gobolka Awdal iyo Boormaba in Ilaahay ku asturo imtixaamkaasi inay noqdaan kuwo gobolkooga iyo degmadoodaba magac iyo maamuus u soo hooya. Kolley waanu hubnaa oo waanu ku kalsoonahay in tabac badan ardaydaasi la soo geliyey muddadii ay halkani waxbarashada hayaanka waxbarasho soo wadeen. Sidoo kale waxaan halkani fariin uga diraynaa waalidiinta oon leenahay ilmaha wixii loo soo dhigay unbaa halkani laga qaadayaa, wax kale looma keenayo. Fadlan markaa waalid, ha dhow tooyaa intii moobeel baa laga qaaday iyo maxaan ay arrintaasi ma lahayd moobeelada, fadlan ilmaha guryaha kaga haya. Ardayda guud ahaan waanu habaleynaynaa, waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay ku asturo imtixaamaadkaasi. Farxad gooniye bay ii tahay maanta oo ay tahay 17-kii bishii 6aad 2023 inaan ku furnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexaba dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu darayaa dhammaan ardayda jaaniska u helay inay imtixaankan fadhiistaan. Xalay waa fursad aad ka hesheen nasiibkiinu idin siiyey oo dad badan oo qeyrkiinihi aanay helin. Kow, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadkii waxaan mahad ugu celinaynaa waalidkii ku soo tabcay, macalimiintii iyo maamulayaashii dugsiyada ka soo saaray, iyagana mahad gooniyaan siinanaa. Guud ahaan gobolka 33 goobood baa imtixaankan maanta looga fadhiistay oo waxa weeyaan in ku dhow 4,000 oo arday, sida madaxa imtixaanaadku xogta hore inoogu siiyey, in ku dhow 4,000 oo arday ay u fadhiisteen. Waxaa ka shaqeynaya shaqaale 300 oo qof ka badan oo ardayda u adeegaya. Iyagana runtii mahadnaq gooniye baan u jeedinaynaa. Waxaa leenahay hawl qaran baad ku jirtaan,
أرضيدا سيدا في عنا قروح تبدينا دي قوة ليه قسانا ساكانو مرخاتيق النيك اللي آدي آدبان وقوم هاد علينا نايقنا فرهما بادن بالا فري والدك يا أرضيدا وحونا عنو فرين فريد وانعون أرضيدا اون لايه حي شان اسكينا كفا إيديستا سيدا قنشا قدينا وقف صدا وحاو ينقف ولبا انتي وصوبرتها كود دالو والدك نوحا لايه حي ديري قلين تايه طبان تابدا يدعو عدو حقينا وحيالها لما منوعي تيم كيغو هرهي الشاقين كم يديهين قشكو نوعو دوناها نقضو موبيل كهوغو بينادي إن أرضيدا لغسو واني يمركي قريها كسو بحيان لغانار هيا باوي حاي سيطان وفرهين والد كفرانو واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيشي سما ما شاء الله سيح معاك كش بصي واحد كش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $5 iyo $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa